jaamacadda nugaal faraceeda buu hoole ayaa sibinaar u qabatay ganacsatada deegaanka buu hoole. Sibinaarkan ayaa muhiimaddiisu waxay ku saabsanayd kobcinta ganacsiga, kor u qaadista hal abuurka, iyo weliba faafinta wacyigelinta xalaal miirashada. Sibinaarkan ayaa waxaa soo wada jeedinayay ustaad cabdinaasir maxamed barre, guddoomiye ku-xogeenka guud ee jaamacadda nugaal, iyo dr axmed jaamac ismaaciil mure, hormuudka kulliyadda shareecada ee jaamacadda nugaal. qaar ka mid a ganacsatadii kasoo qayb galay kulankan ayaa soo dhaweeyey sibinaarkan loo qabtay ganacsada deegaanka buuhoole, waxayna sheegeen inay aada ugu baahnaayeen, waxayna si weyn uga mahad celiyeen jaamacadda nugaal faraceeda buuhoole. sidee baa badfikrad ganacsi horta loo helaa? waxaa laga yaabaa qofka hadduu doono inuu xoogaa yar haysto, laakiin xoogaaga yaraa si uu galo iyo meel uu ku beegaba fursad. markaa ganacsi waa in aad wax jira ka dhigto wax agaboho brodactiyo cusub ama wax service oo adeeg ah inaad ka shaqaysa. waxaa la yidhahdaa waa fursad wax shaqaynaya inaad hesho, waxaasina uu yahay wax wax soo saar ah oo la taaban karo, ama inuu yahay wax adeeg ah oo dadka loo qabanayo, isla markaana waa inuu yahay waxa qiimaha uu markaa kugu fadhiisanayo wax ka badan wax lagaaga iibsan karo khayrka. markaas waxaa la odhanayaa waxaasi waa fursad. kusoo baxda in brodacti cusub lasoo saaro ama service cusub iyo adeeg cusub, labadaas waxa weeye waa wax cusub aan hore u jirin oo ama brodacti inaad keento ama adeeg aan hore u jirin oo cusub inaad qabato, waa nooca koowaad ee fursad noqon kara. marka haddaad hesho wax cusub oo u baahan dadkuna u baahan yihiin, waxaana laga helaya waa fursad. haddaad hesho adeeg aan dadku loo qaban oo loo baahan yahayna, isna waa fursad. ganacsigu sharciga waa ku badnaaya kitaabka iyo sunnaha, oo xalallahu lbayca, ilaahay ficaa waa xalaaleeyey. hadda nugaal university faraceeda buuhoodle oo casharadana soo jeedinaysay, dadkana shahaadooyin doonu siinaysa, waa mahad celinaynaa insha allahu tacaala. waana soo jeedinaynaa waxyaala badan oo cusub deegaanka lagu soo kordhiyo. labadii ustaad ee casharka jeediyey labaduba waxyaalo runtii maskaxda dad badan oo inaga ka mida ka guuxayay bay sheegeen. dhakaatiradeedu ilaah baan u mahadnaqaynaa, mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda nugaal iyo madaxdeeda iyo fulinteeda. ugu dambeyntii ganacsatadii kasoo qayb gashay sibinaarkan ayaa halka waxaa loogu gudoonsiiyey shahaado shahaadooyin ay ugu talagashay jaamacadda nugaal.